dawadiyaal halkani waa shabeelle ku soo dhawaadaha qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga shabeelle si toos ah inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga kuliya Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo shir gaar ah gordhow uga furmay magaalada Muqdisho, golaha shacabka oo maanta leh kulan gaar ah xilli marxalad siyaasadeed dalka uu marayo meel aad u adag. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay hadal ka soo baxay dowladda Kenya oo ahaa in albaabada loo laabayo xeryaha qaxootiga dhadhaab. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ka dalbay in dib u dejin lagu sameeyo dadka Kenya ay ka soo saarayso xeryahaasi qaxootiga. Dowladda UK oo ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haweenka ku midaysan dhaqdhaqaaqa hoggaami hadda oo fariin u diray madaxda dowladda ay ku maamul goboleedyada. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon. Iminkana u diyaar garoobaa warkii oo dhan. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier waa 7/20 bisha 3-aad sanadka 2021 warkii oo dhan. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxay ku leeyihiin xarunta filaha Hargeysa xilli marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay mareyso meel aad u adag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku leeyihiin xarunta filaha Hargeysa si ku meel gaar ah ugu howlgalaan. Kulankan oo mid isha lagu wada hayo ayaa lagu wargeliyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii fariin uga timid gudoonka golaha shacabka. Ajendaha kulanka ee xildhibaanada ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay saameyn ka dhalatay cudurka coronavirus-ka oo markii labaad soo laba kacleeyay Soomaaliya. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay tuhun ka muujiyeen kulan maanta isla markaana u socda qorshaha muddo korin ah. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, waxaana weli si rasmi ah aan xal uga gaarin arrimaha hanaanka doorashada loo wajahayo iyo weliba qaabka looga gudbayo xilligan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay hadal ka soo baxay dowladda Kenya oo ahaa in albaabada loo laabo xeryaha qaxootiga dhadhaab ku yaalla. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka fajacday ku noqotay go'aanka ee dhowaan dowladda Kenya ee waqti kooban ugu qabatay hay-adaha qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee ahaa in gabi ahaanba la xirayo xeryaha qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakuma oo 10,000 oo qaxooti Soomaali ay ku nool yihiin. Xase Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay in la siyaasadeeyo khilaafka ka dhexeeya labada dowladeed ee muranka badeena ay gelisay dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xeerarka caalamiga ah aysan qabin in arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya laba dowladood lagu dabaqo arrimaha bini'aadanimada. Waxa uu sheegay in caalamka oo idil ay la yaabeen ama la yaab ay ku noqotay hadalkii ka soo yiri dowladda Kenya ee ku aadanaa in laba usbuuc gudahood lagu xiro xeryaha qaxootiga ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dib u soo laabanaya dowladda Soomaaliya ay u dejin doonto ama meelo ay degaan loo diyaarin doono. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay diyaar u yihiin in shacabkooda xeryahaasi qaxootiga laga soo barabixinayo inay soo dhaweeyaan.
arintaas waxay nagu noqotay arrin aan la filaynin oo rajocota ah in laba usbuuc loo qabto qaxoonti tirada intaa leeg qaxoontiga dhadhaad iyo kaakuma iyo jooga kenya marka laysku daro waa qaxoontida ugu badan ee adduunka ee hara qaxoonti ku jira laba usbuuc lagaga gaaraa runtii waxay saameynaysaa noloshan boqolaal kun oo qof oo u badan dad maataa oo joogtan oo wada qaxoontiga boqolkiiba boqol runtii waxaan anagu dareemaynaa in kenya ay isku qalbayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha binaadanimada arrimaha siyaasaddu waxay ka dhexeeyaan labadaystay kiisa maxkamad ku jira waa weli go-aan laga gaarin arrimihii jabhadaha iyo wixii oo maxalkoodii hadda helay marka haddii siyaasadda lagaga adkaado maaha inaad ku aalgoosato dadka qaxoontiga ah dadka qaxoontiga ahina waxa ay ku joogaan sharciyad caalamiga intiina aan ogeyn qaxoontiga caalamiga ahi waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo Geneva Convention 1951 oo ah 1900 inay Geneva lagu gaaray in la ilaaliyo dadka kasoo barakaca dalkooda ee dalka la yimaada ee qaxoontiga ku noqda dhammaan xuquuqa caalamiga ay leeyihiin oo lama qaataana qofka iskii u laabanaya ee dalkiisii hooyo ku laabanaya ee duruufihii markii hore kasoo kishay markuu arkay inay isbedeleen ku laabanaya taasi xaq uu leeyahay laakiin qofkii oo duruufihii kasoo barakaciyay dalkiisa isla weliba sidoodii ama argagixiso ha noqoto ama colaad ha noqoto isle dib baa jirta in khatar lagu jujubo lagu celiyo sharciga caalamiga ee Geneva Convention waxniga Geneva ma ogola inagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay qof kasta oo iskii u raba inuu kusoo laabtay dalkiisa iyo gudintiisa iyo soo dhaweyntiisa laakiin in la siyaasadeeyo nolosha qaxoontiga anagu fikirkaama qaba. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in laba isbuuc gudahood lagu xiri doono xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi, waxaana arintaasi saameyn ballaaran ay ku yeelanaysaa dadka danyarta ah ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya. dhinaca kale shacabka ku nool magaalada tan muqdisho ayaa dowladda federaalka soomaaliya ka dalbaday in dib u dejin ay u sameyso dadka kenya ay kasoo saarayso xeryaha qaxootiga dalkaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan muqdisho oo shabeelle la hadlay. aragti ahaan waxaa iga baxay inay wadato wax oo maaragtay soomaaliya ay ku cadaadinayso in lagula hadlo waxaan jooji hal la yiraahdo lagula hadlo badda iyo waxaas iyo xiriirka iyo waxaas lagaala hadlo wax culaysaara waa laakiin dhaqaalaheeda iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan qaxootiga iyada intaas lacag wax lasoo marinaya qaxootiga ay soo maraan iyaday soo maraan dhaqaalaheeday soo maraan kenya maamusha ayada dhaqaalaheeday ku weynayda qaramada midoobana hadee amarka qaramada midoob kama weyna iyadoo qaramada midoob ka tirsan tahay soo ma dadkan meela la helaya meesha ku hara ayaga lasoo raraya soomaaliya waxaa ka gudboon dadkaas oo raridooda qaramada midooba shaqule dadka u diyaar garowdo dhibka meesha la dejilaha meel la dejiyo biyo loo sameeyo iskool loo sameeyo xeryaha dowladdu waa fara badan yihiin hadda meelo badan oo dan guudaha iska jira oo badanaa jira ayaga in meel la iska dejiyo ta meel loo helay dadka shacabka soomaaliyeed inay dowladdooda la hadlaan oo ay codkooda dowladdooda marsiiyaan si ay arrintaas uga hadasho oo ay wada xaajood uga gasho oo ay ugu qanciyaan kiiya inaysan arrintaas suurtagal ahayn waa culays waa disaster waa wax aan la filayn waa wax aan bini aadanka oo dhan u cuntamin waxaan rajaynayaa inay garaabsadaan markii inay garaabsadaan aan rajaynaynaa waxaan adduunka oo dhan aan u sheegaynaa arrintaas inay culays tahay oo dadkaas loo naxo ani waxay ila muuqataa inay kenya arrinta ay ku khaldan tahay caraduna ay ka tanbadisay iyo darasnimadeennii maaragtay waxa ay ka qabto inay qaxootiga kula kacdo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanan leeyahay xeerarka caalamiga ha u gafinina annagu darisaan nahay mar walba yacni maaragtay wixii hadda laysku hayayo khilaafaadihina dee qofkii wax qalada haystaahi in la yidhaahdo iska dhig wax dhibaataa idinkuma aha marka lama kala maarmee waxaanu leeyahay caalamkao dhani waa isku xiran yahay xeerarka caalamiga ha jabinina dadka qaxootigaana waqtigooda ku sima aan ukeya intaasaan dhihi lahaa waxaan u arkaa in kenya imaantayto ay tiraahdo qaxootigii intaas waddankeeda ku noolaa oo aysay sheeganaysa ay wax u qabatay waddanka soomaaliya iyo dadkii qaxay ay sheeganayso hadday maantayto ay taagan tahay hay dhaafaan xilligan lagu jiro xilliga adaga abaaraha iyo wax walbo waxaan u arkaa nin daad qaaday xunbu cuskay maadaama kenya looga xog badnaaday dacwaddii badda
looga xog badnaaday arrimihii dibadda, looga xog badnaaday arrimihii Afrika gudaheeda ahaa. Waxaan u arkaa inay ku carabaabayso qaxootiga, ayna kula dhaqmayso waxyaalo aan shuruucda caalamiga iyo midda Afrikaanimo iyo midda darisnimo midna aan ku wanaagsanayn inay kula dhaqmayso. Waxaan u soo joodinayaa dowladda Soomaaliya, dal ballaaran baa Ilaahay na siiyey, dadkan saaqadooda Ilaahay hayo, ganacsataan leenahay, dikadaan leenahay, eerboorraan leenahay, beeraan leenahay, wax walbaan leenahay, in dowladda Soomaaliya ay dadkaas dhexda u xirato, maadaama ay Kenya ku dhawaaqday inay muddo 2 toddobaad gudahood ay qaxootiga Soomaalida waddankeeda uga baxaan. Xeerarka caalamiga iyo international law-ga siyaasadeed adduunka u yaalla, Kenya macnihii ma aragto taas inay fiiriso, waxay u egtaa haddii waxa aan rabaa aysa Soomaali isiin mahaynaya dadkeeda, baas yaa Kenya ka go'an xiriir caalamiya iyo rule international amaydna ma isticmaalayso. Marka Kenya maadaama baddi loo diiday oo baddi la sii waayey, waxa kastoo dhibaataysana Soomaaliya waa iska soo saaray inay taagan tahay. Taasina maaha marka waa mid ayada shaqsiyanteeda iyo jeefkeeda ka go'an. Dadka Soomaalida marka waxaan anigu u baaqayaa, ninka jilicsantaada haya baa nacfigaaga iyo oontaada la siiyaa. Waan ognahay Nairobi ganacsiga ugu badan ee ka dhisan waa Soomaaliya, wadda Soomaaliya iska leh. Waxa ugu badan ee meesha ama ka hesha dhaqaale ama ka hesha ama cashuur ka heshana waa Soomaaliya. Anagu maadaama jilicsanteeda noo soo saaraysa Kenya, ha u istaageen dadka ganacsatada Kenya lacagta ka shubto. Kenya waa bafarti, waa qaxootiga, qaxootiga ogna. Ha ka soo baxdo Soomaalida nacfiga haysata marka. Haddii marka qaadkeedan aan u fadaray nabadeedana kala baxna, ganacsigeedan kala soo baxna, Kenya iyada xamar iyada baryooda ma isimaanaysa. Anigu taas aan leeyahay. Dowladda UK ayaa ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in aysan taageeri doonin tallaabooyin horseedi kara hanaan doorasho oo kala qaybin kara dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan soo akhriyay. Saxaafadeed kooban oo kasoo baxay safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee doorashooyinka qaranka horgudban. War saxaafadeedka kasoo baxay boqortooyada UK ayaa lagu sheegay in si degdeg ah loogu baahan yahay in hogaamiyeyaasha Soomaalida ay isugu yimaadaan islamarkaana ay markaasi gaaraan isafgarad dhammaystiran si doorashooyinka qaran loo aado. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale xustay in heshiisal ballaaran la gaaro iyadoo la raacayo heshiiska 17-ka Sebtembar, sidoo kalena la dhageysto soo jeedinta guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo. Dowladda UK ayaa dhinaca kale sheegtay in aysan taageeri doonin heshiis walba oo horseedi doona doorashooyin hal dhinac ama isbarbar socda iyo sidoo kale muddo kordhin toos ah. Boqortooyada UK ayaa ugu baaqday hogaamiyeyaasha Soomaalida in ay ka gudbaan ismariwaaga jira oo ay galaan wadahadallo wax ku ool ah oo markaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u qabtaan doorashooyin loo wada dhan yahay islamarkaana lagu kalsoon yahay. Geedi socodka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa waxaa ku horgudban khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana socda dadaallo markaasi sal ballaaran oo xal looga gaarayo khilaafyadaasi oo ay ku baaqayaan beesha caalamka iyo saaxiibada danaya arrimaha Soomaaliya si dalka u aado doorashooyin qaran oo heshiis markaasi lagu wada yahay. Haweenka ku midaysan dhaqdhaqaaq hogaami hadda ayaa fariin u diray madaxda dowladda ee ku maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa baaq u diray madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyada inay xal doorasho ka gaaraan si dalka loo badbaadiyo waqtigaana. Sakari Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey dhaqdhaqaaqa ururka hogaami hadda oo ay ku midaysan yihiin haween Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, guddoomiyaal hore degmo iyo xubnaha dhaqdhaqaaqa hogaami hadda iyo marti sharaf kale. Waxaana diiradda lagu saaray xaaladda haatan dalku uu ku jiro, dadaalada lagu doonayo qabsoomidda ah doorashada iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay haween ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isku duuban oo civil society leh, kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwo walba, inaan u istaagno xaqa annaga aan leenahay oo ah inaan miiska iska maqnaan karin. Ay muhiimta inaan qayb ka fariisano oo wax ka dhexdhexaadino, oon talooyinka wax ka qaadano, oon go'aamada wax ka gaarno, maadaama annaga aan nahay baarlamaankii sharciga haysta oo loo soo doortay oo 4 sano soo shaqeynaya ilaa ma doorasho laga galno qofka naga dambeeya ama annaga aan ku soo noqonaynan. Waxaa wada ognahay dalkeenna inuu maanta aad uga habsaday cudurka COVID-19.
oo guri walba maanta ay tacsiye taalo ugu yaraan marka anaga dhan iswada wareysano qof walba ugu yaraan tabar ruux u yaqaano ehel ah qaraabo ah saaxib ah ayay geer u taala caawa guri kasto ayaa laga dareemay cudurkaas ma aqbali karna marka in madaxdanadi ay is horfadhiyaan oo aysan isku imaaneen iyadoo guri kasta caawa geeriye taalo deegaanada qaarkoodna loo haayo biyo dhaamin iyo waraab ma aha dadka kaliya macaa xoolihii ayay gabdhihii u shubaan biyo runtii oo ay gaarsiiyaan sidii xoolihii iyo dadkii loo badbaadin lahaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed gaballe iyo gudoomiyihii hore ee degmada waaberi rawda ah ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka iyaga oo si weyn u dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalku uu marayo dadka intiisa kale waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb galaan sidii loo heli lahaa nabad wada hadal gogosha oo la wada fariisto iyo maslaxadda ummadda soomaaliyeed sidii loogu istaagi lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan dhallinyarada culimaadiinka ganacsatada waan u istaagnaa dalkan iyo dadkan waxaa u maqan waa annaga ee maxaan ka samaynaa su-aalahaas oo badan ayaa waxaa la isku soo weydiiyey kulamo badan oo ay ka mid yihiin maadaama waddanka caabuqa uu ka jiro zoomka baa shirar badan haweenka ku yeesheen haweenka soomaaliyeed ee joogo raas caseer ilaa iyo raas kambooni markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay waxaa nooga soo baxay haweenka soomaaliyeed inaysan markhaati ka noqon karin waddankan inuu dib u noqdo gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen haweenka shirka isugu yimid maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha maarso 2022 haweenka soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan wada tashi ah kuwaas oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada sida xildhibaanada labada aqal iyo ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed aqoonyahanada bulshada rayidka iyo dumarka u ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul waxay soo saareen war saxaafadeedkan oo diiradda lagu saarayo kaalinta haweenka soomaaliyeed uga aadan xaaladda ismariwaaga siyaasadda dalka ee maanta taagan shirka wadatashiga haweenka ee soomaaliyeed waxaa ka soo baxay 3 qodob oo kala ah qodobka koowaad haweenka soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wada xaajoodka dal xalka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16-ka Febraayo ee Baydhabo lagu gaaray qodobka saddexaad haweenka soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qayb ka yihiin madaxda dowladda federaalka soomaaliya madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV ka Shabeelle Muqdisho ugu dambeyntiin haddii aan eegno magaalada Muqdisho gaar ahaan hotel ku dhex yaalla xerada xalan ee garoonka diyaaradaha Aden Cadde waxaa goor dhow shir uga furmay madaxweynayaasha dowlad goboleed dalka Soomaaliya shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda cakiran ee siyaasadeed dalka marxaladihii ugu dambeeyay ee khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhacaysa Soomaaliya oo aan weli heshiis laga gaarin dhinaca kale shirkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga arrinsanayay furitaanka ajendaha shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku maamul goboleedyada kaasi oo la filay inuu ka dhaco teenada Fisiyooni shirka haatan ka socda xerada xalane ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqora madaxda maamulada ayaa saacadihii lasoo dhaafay caasimadda dalka ku yeeshay kulamo gaar-gaar ah horudhac u ahaa shirka maanta furmay iyoona si weyn uga wada hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee Axmed Madobe Saciid Dane ayaa hore u diiday ka qayb galaan shirka dhexmaraya madaxda dowladda ee ku maamul goboleedyada kuwa oo tirsanaya eedo la xiriira arrimaha doorashooyinka guud ahaan daawadayaal warkii duhur ee TV-ga Shabeelle si toos ah idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle ee Muqdisho waa nagaynta farsamada wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
لحقا ياد كدل بنكرتا أصحابتا.